gadaasheeda waxaa fadhiya sida gudoomiyuu sheegay shantii saxiixe ee nabadoonnada iyo salaadiinta ahaa ee hogaamiyaasha beesha habargidir ahaa iyo gudoomiyihii gudoomiyaha habargidir abuukar siiq iyo gudoomiye ku-xigeenka habargidir wadal axmedaha weyniye lixduba maanta waxay goobjoog ka yihiin arrinta iyo dhegaysiga qaanuunka lasoo qoray ee sujuudiga la geliyey ee aan rabno inaan wada dhegaysataan si aad u fahamtaan kadibna loo ansixiyo dabadeedna loo saxiyo. Wuxuu noogu bilaabanayaa sida mawduuca xeerka golaha hogaaminta beesha habargidir. Xeerka hogaaminta beesha habargidir waa xeer maamul oo kooban oo loogu talagalay in golaha golaha ku shaqeeyo iyadoo shirweynaha koowaad ee shirka nabadda hobyo lagu ansixiyo, waxaana la isla qaatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Xeerkan waxaa si halmeeri ah ugu codaynaya 250 ebdo oo ah beelaha habargidir ee madasha fadhiya. Xeerkan waxaa wax looga bedeli karaa oo keliya goob shirweyne oo beeshu isugu timid, isla markaasna uu goluhu ugu shaqeeyay. Mar kasta fooramka shirweynaha beesha habargidir waa 250 golaha. Waxaa loo unkay golahan hogaaminta in la mideeyo hogaanka iyo talada beesha si loo yareeyo khasaaraha tartanka dhexdooda ah loona badiyo faa'iidada wax wada qabsiga. Golaha hogaaminta waxaa loo abuuray inuu ka shaqeeyo difaaca iyo horumarinta danta guud ee bulshada beesha habargidir meel kasta oo ay ku nool yihiin. Xubnaha golaha waxaa loo doortay inay ka shaqeeyaan danta guud, ayna u hoggaansamaan mabaadiida iyo xeerka golaha oo ay beeshu ku heshiisay. Golahani xeerka ma dhigan karo wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Golaha hogaaminta waa inuu kala shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed sidii loogu suurtagelin lahaa dib u heshiisiin tam ah, dalka Soomaaliyeedna qarannimadiisa loo adkayn lahaa. Golaha hogaamintu wuxuu hagaajinayaa xiriirka beesha habargidir kala dhexeeya guud ahaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, gaar ahaan deriska iyo kuwa aan dan wadaagta noqon karno. Dhismaha golaha. Golaha hogaamintu wuxuu ka kooban yahay 56 xubnood oo wakiil ka ah 5 beelood ee habargidir. Golaha wuxuu dhexdiisa iska dooranayaa marka la ansixiyo guddoomiye ku-xigeen iyo 4 guddoomiye guddi hoosaad. Ku-xigeenada xoolayaha iyo afhayeenka. Golaha hogaaminta wuxuu yeelanayaa guddiga fulinta oo ka kooban 10 xubnood, guddiga dhaqanka oo ka kooban 13 xubnood, guddiga siyaasadda oo ka kooban 11 xubnood, guddiga dhaqaalaha oo ka kooban 11 xubnood, guddiga cadaaladda iyo garsoorka oo ka kooban 11 xubnood. Guud ahaan waa 56 xubnood ee goluhu ka koobnaa. Guddoomiyuhu wuxuu yeelanayaa cod labaad marka codka xubnaha codeeyay ay isla ekaadaan. Guddiga fulintu wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha golaha, ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha, guddi hoosaadyada iyo ku-xigeenadooda sida dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka. Golaha wuxuu wakiilo ka samaysan karaa
meeshii loo baaray waxaana guruhu uu samaynayaa ee nidaamiye u gaar ah. Muddada xilxaynta guruhu waa 3 sano, iyadoo xubintii xilkeeda si fiican u gudata marxaladda koowaad meeshiisu golaha usoo qulan karto hal mar oo kale. Shirweynaha beeshu sanadkiiba mar ayuu ka dhacayaa xarunta haddii aan sababo kale imaanin. Golaha wuxuu yeelanayaa miisaaniyad sanadeed qorshaysan, waxaana bixinaya xubnaha beesha habar gibin. Golaha hogaaminta ayaana xeer nidaamiye qaaran aruurin ah ka gaari doona oo soo saaraya. Golaha hogaaminta ayaa xeer nidaamiye u gaar ah ka soo saaraya xuquuqda xubnaha golaha. Guddiyada kala ah fulinta dhaqanka, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka iyo dhaqaalaha waxay samaysanayaan xeer maamul oo u gaar ah. Kadib marka guddi kasta xeer kashado uu golaha u soo gudbiyo dood, kadibna uu goluhu ansixiyo. Xuquuqda xubnaha golaha waxaa lagu qeexayaa xeer hoosaad u gaar ah kadib marka guddiga dhaqaaluhu ka soo tala bixiyaan. Xarunta golaha hogaamintu waa degmada Hobyo ee Galmudug. Waajibaadka guddoomiyaha: 1. Hagista shirka rasmiga ah ee golaha. 2. Matalaadda golaha shirka masiiriga ah. 3. Hogaaminta wufuudda beesha shirarka caalamiga ah haddii uusan qof kale u wakiilan. Waa hogaamiyaha golaha iyo beesha guud ahaanba. Waxa uu leeyahay xushmad gaar ah, waana maamuuska brotokoolka ugu sarreeya beesha, xitaa shirarka beesha dhexdooda ah. Awoodda joojinta shaqo kasta oo cusub oo uusan golaha amaba guddiga fulintu uusan amrin amaba dhaliil ka taban karo ay ku muuqato fulinteeda. Waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka: waxa uu yeelanayaa awoodaha guddoomiyaha golaha marka uu maqan yahay amaba uu wakiilsho. Wuxuu qabtaa shaqada guddoomiyaha guddiga fulinta iyo golaha guud wixii ay u wakiishaan. Xilwaayista guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa: waxaa xilka ka qaadi kara 3-2 xubnaha golaha kadib marka guddiga garsoorku uu eeray rasmi ah oo wadata caddaymo shirka golaha guud uu keeno ajandahana lagu daro si loogu codeeyo dood kadib. Marka duruufo kale xilka u gudan waayo si cudurdaar la'aan ah, marka uu xilka iska casilo golahuna ka aqbalo si rasmi ah. Xilwaayista xubnaha golaha: marka guddiga garsoorka iyo anshaxa soo eedeeyo ayna weydiiyaan caddayntooda, waa marka uu xilka weynayo xubinta golaha. Xilgudasho la'aan karti darro awgeed: waxyeelaynta midnimada beesha waa sababaha uu ku weyn karo xilkiisa xubinta. Fulin la'aanta siyaasadda qorshaysan ee golaha: cod halbeeri ah ayuu ku weynayaa xubinnimadiisa. Golaha waxaa xeer hoosaad u samaynaya guddiga fulinta kadibna golaha guud ayaa ka ansixinaya shuruudaha xubnaha.
قديقة فلنتا وشخصي بلشادة إحنا إلى شرف إيا كرامة كولة كل أغمان دينة إسلام وإنو لي أي شرية تمسنا أو خبرة معمول أخر وإنو لي أي شهادة شامة عليك دعنا من مدى وأغيران صدق إيا شانسان ورينا عن حكم محكمة كل عين بل ودنا عن العين شروعها ابنها قلها وشخصي برشادة نحن إلى شرف ذكر مقولة كل دغمة دينة إسلام له خبرات شغوق وعن كجرين طبال السنة قال أحد مد معمول جعل حبيل مدى قلها وقويران صدر إلى الشمس له أقول جامع عليك أما وح كل ما ورينا عن حكم محكمة كل علم بل ودنا عن لهين واجبات كالقلها قلها شغل يسوى إنو دنجيو ورشاء ورمرين تتنقل كسياسة عدالة يجر سوركا يتقارها كبدنا وقرشيو فلن تيرسي حرفة الجسم قبشرة شرركة جوبتدا أح يكوى عن جوبتدا أحين حد الرادين تا سياسة لها طبان قوسي توس أح يسي دربنبا أسامين كرتا بيشا ولا هبامين تا وإنو تاقيرا من نمرة دول وراك عدد دولوناك عدالت كل سنة مدعانا مدعانا دلك اللي يسو دلوسو دباو وآمدا قولها وحالو أنسحينا يا عدها الديريئة كبدي بتروسو جينيتا بودي خوصار يدا شركة قولو روحوكو قبسوه بيا تروح الديريئة فيفتي بلاسفان خطة لغو دريحان تريد بود قولها قولها وحافي الشباب في الغير وحا وكفرا كرامير كستا وباهي قولها قولها كذب مركة قيمين صحة لغو سمعيو لنا هو يو عدى الله وكيلنا يو مسؤولية داس يو ماشا لغا كينا يو لقالها كبح يا حافيس كاس سيلوغا تحجروا من قولها سمعات يشوسي سهلا أن لا ويقين وأنك تروه وعدها الديرية حديثي بيلاها متكود كعصلاته أما السلوكيو وأنك وحالو حلنا يا هبك إسلام إنت ورهاني وحا وكشقين كرا دمت قود إباشا وكلية كمان الشقين كانوا دنو كوحيد شخصيات يمس الشيء طوالا قديين فلنتا رقم كسياسة عدالة اللي قرصوك هي نقالها وحي سمعين يعني وحي سمعين يعني حير معمول وقوقار كذب مركز قدي كستا حير كشغو ومقروه وصو قديو دوت كذب لك وقلوه عن صحيو وراه قامنتي وحو حرمتي كشريا سد علي وكشريا سد علي بلو ضمار قديقة فلنتا قديقة فلنتا ايا عليه كدعان قارستا وحكستا او مارين او اه مارين او باهم او اعلاحين ميزان ايو ميزان ان شرركة رسمية اه ولها لحر ييو isla markaasna aan ka mid ahayn waajibaadka gudiga hoosaadyada golaha gudiga fulinta ee golaha ayaa leh kormeerka oo fulinta gudiga hoosaadyada golaha gudiga fulinta ayaa leh awooda qabashada shir aan caadi ahayn kadib soo jeedinta gudoomiyaha golaha ama qosibaha gudoomiyaha gudiyadu waxay shaqo kasta oo cusub رسخ السنين أيام كرامة تشن أيام قدقة فلنتا
guddiga dhaqanka kow mataraada beesha shirarka dhaqanka ka shaqaynta midnimada beesha nabadaynta dugoshiisiinta beesha dhexdeeda iyo beelaha kale hagaajinta xiriirka beesha iyo beelaha kale ku shaqaynta go'aamada siyaasiga ah ee golaha turxaanbixinta xeerarka dhaqanka ee beesha iyo ka ansixinta golaha taroosiinta golaha iyo guddiga fulinta gaar ahaan arrimaha dhaqanka ka caawinta beelaha in ay samaystaan guddiyo dhaqan oo rasmi ah oo awood leh guddiga siyaasadda daraasaynta iyo qiimaynta awoodda siyaasadeed ee beesha horumarinta wacyigelinta iyo tayeynta siyaasadda beesha qabashada shirarka wacyigelinta siyaasadda gudaha iyo dibaddaba diyaarinta iyo ka ansixinta golaha qorshaha siyaasadeed ee sanad kasta hagaajinta xiriirka wada shaqaynta qurbajoogta iyo golaha kala shaqaynta guddiga dhaqanka hagaajinta xiriirka beelaha kale urinta talo siyaasadeed oo cusub oo ka ansaxa golaha qiimaynta iyo ka talasiinta culaysyada siyaasadeed ee beesha ka haysata deegaanada kala duwan ee dalka fulinta go'aamada siyaasadeed ee golaha guddiga cadaaladda iyo garsoorka soo diyaarinta qorshaha siyaasadeed ee cadaaladda soo diyaarinta qorshaha siyaasadeed cadaaladda ee golaha fulinta siyaasadda arrimaha cadaaladda ee golaha qiimaynta iyo kala talinta guddiyada xaaladaha cadaalad darro ee beesha dhexdeeda iyo beelaha kale gaar ahaan kuwa si toos sida kuwa si taban beeshu u samaynayaan wacyigelinta golaha siyaasadaha cadaaladda ee dalka iyo wax kasta oo xasilooni darro siyaasadeed ku keeni kara beesha deegaanadeeda iyo dalkaba diyaarinta xeerarka garsoorka iyo anshaxa ee golaha fulinta siyaasadda garsoorka iyo anshaxa horumarinta xeerarka garsoorka ee beesha dhexdeeda samaynta iyo caawinta guddiyada garsoorka ee beelaha dhexdooda guddiga dhaqaalaha soo diyaarinta siyaasadda iyo qorshaha dhaqaale ee golaha fulinta siyaasadda iyo qorshaha dhaqaale ee golaha qiimaynta awoodda iyo qoraysyada dhaqaale ee beesha haysata marxalad kasta kala talinta golaha siyaasadda dhaqaale ee dalka ka wacyigelinta golaha siyaasadda horumarinta dhaqaalaha ka talosiinta golaha sida ilaha dhaqaalaha istaraatiijiga ah oo loo abuuri karo golaha latalinta ganacsatada beesha iyo hagaajinta xiriirka isdifaaca dhexdooda ah diyaarinta qorshe siyaasadeed dhaqaale oo lagu difaaci karo shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryar ee beesha ka talobixin siyaasadaha maalgashiga deegaanada beesha guruhu waa inuu mas-uuliyad gaar ah iska saaraa siyaasadda horumarinta dekedaha iyo jidadka halbowlaha u noqon kara kaabayaasha halbowlaha u noqon kara kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada beeshu degto gaar ahaan galmudug dhammaad wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah